waxa jirtay nidaamka askariga ah iyo qaabka ay dawladda iyo nidaamka dhinaca militariga ah markaas looga hawlgalay. Haddeeg waxaa jiray saraakiil iyagu daacad ka ahaa oo day amar la siiyey oo iyagu arkayey in mistake dawladdoodu samaysay ay uga soo baxeen goobiyo furimadii, laakiin iyagu waxa weeye ciidamo iyo saraakiil markaa iyagu qiimo badan ku lahaa. Oo aan doonayo mar gaara inaan arrintaasi ka hadlo. Maalintii dhaweyd baan ishaaray oo aan idhi meesha waxa weeye afarta ugu arii qaarna way soo baxsadeen, waa saraakiishii saldhigooda waxay ka dhigteen magaalada Hargeysa, xataa goob jacdo la isku amri waayey, waa hogaamintii hagaysa ciidamada halkaa jooga, maadaama intaa halkaasi lagu ururiyey waxaa meesha jooga waa amarsiin iyo foomii. Ujeeddadu waxa mar haddaan dagaal la gelaynin, wixii wax soo tuurtuura idinkuna ku afuufan ay tahay. Marka intii loo baahnaa taliska la keenay halka saraakiishii markaa iyagu daacadda ka ahaa dagaalka, iyagu u fahmayey dee in mistake dawladdoodu samaysay qaladkan lagu galay dabeetana ay tahay in waajibaadkooda ay guteen, dhabarka laga wada toogtay. Dhabarka halkaa dambaa laga wada toogtay. Weli miyaa aragteen sarkaal ciidamada Soomaaliland ka mid a, waa 12 sarkaal weeye, miyaa aragteen sarkaal ciidamada militariga Soomaaliland oo intuu dagaal galay ku dhintay, miyaa aragteen weli? Oo weliba ay ilay 4 garanay, 7 garanay, 8 garanay, war xataa mid dhulbahanta dilay oo qolada jabaahirti dishay oo ay meydkooda qaataan maxaa loo waayay? Ee kasoo dulaysaa waqtiga uu kulayd baasho, talaayaa hartiyaay, talaayaa daarooday, meel walba laisaga yimid ee dagaalku jiray, war sarkaal la dilay oo sawirkiisa keenaan oo meydkiisa qaataan maxaa loo waayay? Hal sarkaal oo dagaal ku dhintay wallaahi oo billaahi oo tullahinaan jiro, hogaaminta markay sidaa u galaan baa madax laga tuugnay. Cidda dilaysayna waxay ahayd isla xukuumaddeenna ahayd, sababta loo dilayna waxay ahayd qorshaha iyo nidaamka laga leeyahay ee siyaasiga ah meesha, iyo waxaa iska hor yimid aragtida iyo nidaamka ay ku shaqaynayeen saraakiishii markaas meesha joogtay. Nin walba oo laga shakiyey oo laysaga amar diidu samaynaya ama uu fashilinaya aragtida iyo polosiga laga leeyahay magaalada Laascanood la yidhaahdo iyo beeshaasi dhulbahantay, isaga laftiisa madax laga tuugay. Weliba nin walba waxaa loo diray oo toogtay kii ku xigay ama ku haytaa. Tusaale baan siinaya, saraakiisha ugu badan dhintay waa beesha Habeen Hawle la yidhaahdo, 7 markii la mariyey, nuux taana u baxsaday, Jibuuti u baxsaday, aan la isku fahmin. Nuux taani ninka la yidhaahda waa baxsaday oo xitaa Hargeysa intuu ka tegey baa waxa u baxsaday meesha la yidhaahdo Jibuuti u baxsaday. Ka reer Caynaashe ee Habeen Hawle see la dilay, ninka soo dilay wuxuu ahaa in Axmed Tiir, Ilaahay baana dilay, baa kii soo cararay burceel ahaa anumaa dhimanay waan joogaa. Kii loo diray ee soo dilay ka RRU da haysta wey, kuwii kale ee dhintayna nin walba ninkii ehelkiisa ku haya ciidankaasi ku jiray baa assassination lagu dhigay oo dhabar ka togan. Waxaa laga arriina waxay ahayd inay amar diida sameeyaan oo ay haddii aan laydmo waxa weeye ay ka hor yimaadaan polosiga xaggan laga soo maamulay iyo qorshihii lagu dhisan gareeyey gooja cadde ee Maxamed Kaahinu hogaaminayay, inay taygoostaan, inay iyagu galaan oo ay soo afjaraan. Markaa ciidamada in halkan lagu xakameeyo. Saraakiisha ma jira hal sarkaal oo gacanta laga soo geliyey beeshiisii marka uu dhintay, beeshiisii gacanta laga soo geliyey meydkiisii ma jirto, oo wallaahi ah oo billaahi oo tullaahi inaanu jirin nin sarkaala oo madaxa meydkiisii inta loo keenay beeshii iyo reerkii qoyskuu ka dhintay wuu dhintay mooyaane nin loo keenay wallahi inaan jirin. Iyagaa la soo yaaca way asal oo waaya hadday dee beeshii u keenaan xabidda halkii kaga dhacday arkaya. Ragga inta u badan madaxa oo xagga dambe abay kaga dhacday. Haddaw fiirso dadku caqli bay leeyihiin marka mid la keeno ee mid kale la keenay, dadku waa iswareysanaya asaskii dadkii raggan cidda madaxa ku dhufanaysa weliba xagga dambe garanay nin dagaal ku jira. Midda kale ciidan la laayo oo sarkaalka hogaaminaya la dilaa waa guuta dhan oo la baabiyey,
لأنك السركال كي هو جامنية عيدنك مهر مرة أو تلس دحس على أو حوية قيب جارية أن جاربا السجا وحوية مركز وحوية هوشاسي إلى أنت سجارك يا هوشي سوحوي هو الجرينتيس السجا سجار أو سيتابلسن مركز لقد لقدت جوتلس جوتل بابي أول حقي با أما السركال كي سوي ستوكته من اللي تريهان أما اللي توكته أول قبته أما إسقاط محبوس الله قبته، هل سركال محبوس الله قموه؟ الدين تأسو قلت للبابي، هل سركال أو محبوسة أو أي قبطان شماهير تمحلوه؟ هل محبوس أو طاوعة أو حوية شماهير تقردي الشيقين يسي أي قبط محلوه؟ من ميدة أو سركالة أو قلت لي سلحاقي أو ميدة أو شماهير تهي سمحلوه؟ مجال الله شاكيني، مهين دي بينو نقمي لدد بينو نحي نوري ما هندي بينو نقني رقا سراكيشها وحا إلا هاي يقوغي سراد با إدو هاد ديرون آدي وحا إلا هاي يقوغي نوول با إني دلين أو ولي با أودلي نوول با ننكي أدوا إن لوح الساري والعقوات إيادو ولي با نمان كاسي سيقار اللوح لي إناي سان كهوري من قرشيهي حكومة دوادتي إيه كهور لقول لي سانجري يجوا تعدي إيه محمد كهين يتيم كيسو هلك سكتين ما دونا أنا النقل هدي الله يدمية وحوي كو أي نقدان وكو عرقت ناس كل شيء من ولبا أم اللي ترجع رجع طفوا اللي بوا باركرا طفوا اللي بقول يسلي سوا باركرا نما كاسنين أن أم إسلم تبوها وكمان دوست الصوار يا بعيد ما دي الصوار يوا أما وحي أهاين نما كي ترينك كل سوقات دلك يتوب بالله إيه كمان دوسته نيم وليبا وهو هيستي خبرات عيدا أو كأوي رأي سبع سنطة ونيم وليبا أو لغب بقيي إنو فشليو أما يسوو عيدا كأمر دي دسميو أو أي سوء أفتران ميشا قلان هذا يدونا هكوا لنتان ميشا قلان أو أي قبطان كأيدا كاللي قليل لغا سو سارة إيه اللي قليل لغا ماشا اللي قيم لو عياري لا ميزاني إنو أمر دي دسميان أو أي فشليان قرشيه يالي كوش عدي